magacayga waxa la yiraahdaa Cali Daahir Seed waxaan ka soo jeedaa Puntland Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa inaan halkaan imid ajar baa la iga qoraya ajar baa la iga qoraya waxaa ajarka la iga qoraya layma laha haddii Soomaalidu isku qabiilaysay isku qabiil baa tihiin layma ololayo kastoo aan isku qabiil noqonayn laakiin ajarka waxaa la iga qorayaa jamhaddii ugu horreysay asti afraggii ugu horreeyo ku biiray baan ahaa waxaan la dagaalamay dictator cusub oo dadku sacbinayaan cabdiraxmaanna dictatorkii 2017-kii dalka qabsaday buu qofkii ugu horreeyo yiri baa dictator baa tahay buu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku taageerayaa taariikhda markuu ka sheekeynayo dadka Soomaaliyeed inuu ka dhashay buu is ogyahay wuxuuna yidhaahdaa 1901-dii aan loo noqonin dadku waxay u qaataan waa la dagaalamayaa iyo reer baa dagaalamaya u qaata waa beentood wey haddii wixii xilka lahaa lagu noqdo waxaa dhacaya wixii xilka lahaa weeye kelmad waa khasab qofkii wax daran la yimaada in wax daran laga horkeenayo taas waa sax weeye maaha wax la qalqarsanayo beenna maahan humbaleyna maahan himbiriirsina maahan taataa weeye waxaan halkan uga mahadcelinayaa beesha cayr oo la oran jiray fudayd baa cayr rogay fudayd baa cayr rogay weliba beesha habana jira waa u mahadcelinayaa waxaan uga mahadcelinayaa idin sheegaya waxa xun oo foosho xun inaan loo gargaarin ee qofka wanaagsan loo gargaaro inay qaatan ammaantaas waxay ku heleen reer cayr habar gidir galmudug aan kula siiye iyo habar joo ku dambaysa inay soo doorteen qof fiican oo istaahila in lagu abaalmariyo inuu ummadda Soomaaliyeed matalo waxa asala in sunnada wanaagsan la iskaga daydo oo walaalka lagu dhiirigeliyo wanaagga uu sameeyey sharafta iyo karaamada iyo umadnimada ayaa ku jirta horta taa walaalahay saasaan u leeyahay waana ku faanayaa waana ku ammaanayaa waana ku xusuusanayaa number one number two Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu waxaan ku taageeraa horta haddaa iga maqashaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin aan weligii dembi gelin dhegihiina iska maqlaya ma oran haddaan iska kiin idhaahda keligiis baa fiicanna dhegihiina maqlaya ma oran laakiin hal maalid oranayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahan damiin jaamacaddii Soomaalidu gashay oo waalida ahayd wuu ka aflaxay wuu aflaxay wuu fahmay damiina ma ahan iska dul jooga caasi iyo qurun iyo tolaayey waxaa taa cadaysay 13-kii hawiya uu yidhi waa waray xamaraan ku qaadanay wixii ka filay hadda xalaa qaadanta waa xamaraan ku qaadanay shakhsigii kaliya ahay oo yiri waa siyaasi ah qodobka 7-aad
ha uga dhicinina meel dastuurka meel ha uga dhicinina kalkaada waxaan sharci iyo nidaam inoo ogolayn ha aadinina taasaan anigu ku ammaanayaa inuu majuur noqday oo jaamacaddii waalida ka baxay oo midi miyaqabka u baxay waana soona qaar idinka halkan fadhiya inaad ugu cadaysantihin muxuu 13-ka ugu dambeena tugi waaye oo noogu soo dhici waaye laakiin waa beentiin sharcigii la laalay 1969 eedidaynu eednay buu kanoo kaleyna gelin lahaa sidaa darteed xildhibaankana waa ugu hambalyaynayaa waxaan ilaahay ka rajaynayaa madaxweyne sharaf lu noqonayaa soomaali gacanteeda ilaahay inuu ku beego